assalaamu calaykum mar haddaad timid waa mahadaleh kaalay maantana ka boga maqalkaloo cusub magacaygu waa cabdiwahaab maxamed ku soo dhowow hillin bodkast xalqaddiisii labiyo tobnaad maanta waxaan kuu wadaa saddex tale oo ku saaciidaya intaad saarantahay dunida guudkeeda amaba intaad nooshahay markaad dhaqan gelisana dhanka wanaagsan noloshaada u beddelaya waa saddex tale oo aniga iyo idinkaba idin anfacaya haddaba aynu isla eegno oo aynu isla dhegaysanno talada koowaad baa ah ha isku dayeyn inaad cid walba raalligeliso raalligelinta dadku waa hadaf aan la rumayn karayn iyo yool aan lagu guulaysan karayn ooan weligeedla gaadhi karayn raalligelinta dadku waa wax in badan oo innagaynaga mid ah ay la dhiban yihiin saamayn taban oo ballaadhanna way leedahay inaad mar walba iyo cid walba isku daydo inaad raalli geliso imise jeer baad qof ka yeeshay waxaadan raalli ka ahayn si uu isagu raalli kaaga noqdoun haddii aad ka mid tahay dadka ay ku adag tahay inay mey dhahaan oo aan meyba dhihi karayn haddii ay dhahaanna halka mar ay dhahaan ay aad iyo aada uga qoomameeyaan oo su'aal isku soo celiyaan intaasuu hebel kaa xumaaday intaasuu khalad kaa fahmay iyo su-aalo noocaasa ay kugu soo noqdaan oo haddii aad ka mid tahay dadka mar walba ka welwelo waxay dadku ka aaminsan yihiin haddii khalad aadan lahayn <laughs> ceeddiisa aad qaadatid oad adigu gurada saaratid iyo haddii aad baahiyahaaga iyo waxyaabaha aad adigu rabtid ka tanaasushid si aad ta dadka uga hormariso haddii aad waxyaabahaasaan soo sheegay ku sifaysan tahay maanta ayay tahay xilligaaad isqaban lahayd sababtoo ah inta aad dhaqanka leedahay faa'iidada kaasoo gelaysa way yar tahay farxaddaaduna hoosunba u dhacaysaa welwelkaaguna korunbuu sii kacayaa ilaan qof walba inuu raalli kaa noqdo macquul ma ahan ta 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 si -ma adiguna taas ayaad isku dayaysaa mar walba ooad sidan samaysid waxaa lumaysa shaqhsiyaddaada iyo cidda dhabta ah ee aad tahay stress anzayeti iyo wareer badan unbaad e e ka koroorhsanaysaa dhaqankan haddii aadan markii hore ku baraarugsanayn dhibaatada ay kuu leedahay ama dhibaatada ay kugu haysay maanta ayay tahay inaad ise soo qabatid oo jidkaas aad ka soo laabatid maanta ayay tahay inaad qabsato waxa muddaanta kuu leh ee muhiimka kuu ah ee aanan ahaynta dadka kale muhiimka u ah waxaad u baahan tahay inaad jiratid mar kasta oo ay tahay inaad mey dhahdid adiga oo dantaada eeganaya oo aan dhibna isu kallifaynin inaad dadka kale raali geliso hayi ha u dhihin oo wax aadan rabinna ha u yeelin markaaad mey dhahdana yeyna ku welwel gelinin meyda aad dhahday sababtoo ah waxyaabahan aad ka welwelayso badankoodu wax jiro ma aha adiga uunba isku abuuray markaad isleedahay haddii aan hebil ku dhaho my ama haddii aan waxa isku diido ama waxaas haddiianka ogolaan waayo waxyaabahaasoo dhan intaasu iga xumaadaa intaasu saa iska noqdaa intaasu khalad ii faama waxaasoo dhan adiga unbaa abuurtay laakiin wax xaqiiqaha maa isku day mar kasta oo ay mey inaad dhahdin muhiim tahay inaad mey dhahdo hana ka walwelin oo hay isku wareerin markaa kadib meyda aad dhahday imika oo an kuu yara ta taataabtay un anigu mawduucanse laakiin aad iyo aad iyo aad ayuu intaa uga balaadhan yahay oo uu uga qoto dheer yahay walaasheen xamdo xuseen ayaa mawduucan isagoo faah-faahsan kaga hadashay bardkastigeeda kabasho haddii aad tahay qof la dhibban inuu dadka raalli geliyo ama bible bliizing waxaa kugula telin lahaa inaad soo dhagaysato xalqaddaas wa xalqaddi afartad iyo koowaad ee bardkastiga kabasho linkiga hoostaa kuu dhigi isku day inaad soo dhagaysatid waxaad ubaahan tahay inaad maanta diska bedsid dhaqa fiican maaha dhibaatada u kuu geysanaya aad bay u badantahay smynaab kugu yeelnadbubaaga adoo hgyadabaaynu gudubno talada labaadaankusiin lahaa talada labaad ha ka cabsan wax cusub inaad bilowdo waan ogahay wax cusub inaad ku dhiiratid oo aad ku dhaqaaqid way iska adkaan karaysaa waacaadi inaad ka baqdo waxa kaa horreeya ee aadan garanayn wax alaaliya wuxuu yahay iyo waxaad kala kulmi karto balse taasi ma aha inay ku joojiso oo ay dib kuu dhigto oo aad wixii aad ku dhaqaaqi lahaydba aad ka hadho oad ki istaagto cabsidaa aad ka qabtid inaad wax cusub bilowdo waxay kugu noqon kartaa caqabad kaa awda albaabada fursadaha wax walba marka aad bilaabaysad sabab baad u bilowdaa sababta aad shaygaa u bilowdayna cabsidaadu yiini ka xoog roonaanin oo ayna kuu sababin inaad ka istaagto ama aad ka joogsato qoomamayn maysid inaad wax cusub bilowdo ee laakiin wax aad qoomamayni waa inaad bilaabi weydey inaad bilaabi weyday wax ay cabsi kaa joojisay oo aad ku dhaqaaqi weydey ooaad ku dhiira weydey wax walba wakhti bay qaataan haddii aad ka cabsanaysid feyska ama marxaladan u horaysa ee bilowga ah ogow wax walba wakhtibuu qaataa waxaa jirta odhaah ingiliish ah oo dhahaysa every expert was once a biginner khabiir walbaba mar buu bilow ahaa haddii aad aragtid qof wax ku fiican oo natiijooyin muuqda ka keenay oo aanan loogu imanin oo looga dambeeyo ogow maalinunbuu bilow ahaa maalin buu marxaladda aada imika ku sugan tahay oo kale ku sugnaa oo halka aad imika taagan tahay uu taagnaa wuu bilaabay qofku wakhtigii dheer kadibna khabiir buu ku noqday sidaas oo kale wax walba wakhti bay qaataan marxaladdaasna waa lasoo wada maraa marxaladda bilowga waa la soo wada maraa tusaale fiican haddaanku siiyo waxaad rabtaa inaad youtube bilowdo oo aad dadka wax u soo gudbiso weliba weliba tani cabsi keliya ah ma lahee cabsiyo badan bay leedahay kol waxaad ka cabsan xaafadiinna iyo faamiligaaada la nooshahay oo waxyaabo badan baad badi isweydiini oad cabsi ka qabi kol waxaad ka cabsana dadkii aad garanaysay ead magaalada kuwada noolaydeen waxaad isweydiini talo maxay dadku kaa dhahayaan talo xaafadeennu maxaydhihi haddana dhinac kalena inaad ka cabsatid baa laga yaabaa isdhehdid talow maxaa soo gudbiyaa haddana talo maalay daawani talow dad inteelegba ygu xinaan welwello badan iyo cabsiyo ya badan baa kugu furmaya laakiinse marka aad bilowdo unbaad ogaan inay sheekadu da sidaas ka duwantahay waxaasaad ka baqanaysay oo dhanna inaad sidaa aad moodaysay si ayna wada ahaynba iyadoo cid walbo ku soo dhoweynaysa hadarkii oo lagu wada leeyahay kibgowing horey u soco muddo markii soo dhaafto ee aad hawshii bilowdayna sideeda u wadin markaasunbaad ogaani maalintii koowaad haddii aadan bilaabi lahayn waxaa ku seegi lahaa iyo waxaa ku dhaafi lahaa inkastoo ay ku xiran tahay waxa aad soo gudbinayso yuutubiradaad maanta si arkaysid ee heerka gaadha intaas oo subskribers haystee ee laga yaababa inaad adigaagani ku dayato oo aad ku tamanin lahayd heerka ay maanta joogaan oo kale inaad gaadhid oo aad adigu wax badan kaga dayato ogow maalin bay ibar taagnaayeen oo aynan jannal lahayn oo ay isla markii un creyate jannal lahaayeen oo maalin bay videogeedii u horreeyey soo gelinayeen maantana waxay joogaan heerkaas <muchos> aad adigu arkaysid eed adigaaganibaad jeclaan lahayd inaad gaadho marka wax walba waqtibuu qaataa laakiin waxaan jeclaan lahaa oon aad y aad u jeclaanlaaa haddii aad rabtidi yu tb inaad bilowdid inaad u soo gudbiso dadka wax anfacaya oo wanaagsan oo ummada waxtaru leh haddaba aynu ka gudubno taladii labaad ay ahayd ha ka cabsanin inaad wax cusub bilowdo aynu u gudubno talada saddexaad talada saddexaadina waxay noqonaysaa caawi dadka dadka caawi qof walba oo aad caawin karaysid inaad caawisid isuda qof walba oo aad wanaajin karysd isudaiadwanajisdbaa dhahay waxa ugu salfishsan ee aad qaban karayso ayaa ah inaad caawiso qof kale wuxuu saas <muchos> u leeyahay ninkaas wax kale ma aha marka aad qof wax u qabanayso ama aad qof caawinayso qofka oo keliya ma caawinaysid oo wax uma qabanaysid ee naftaadana waxbaad u qabanaysaa deganaashiyo ayaad dareemaysaa dareen gudeed oo raaxo leh ayaa la socota dadka caawintooda dadka siyaabo kala duwan buaad u caawin karaysaa oo siyaabo kala duwan baad u wanaajin kartaa hadalkaaga wanaagsani qof buu caawimo u noqon karaa qof ay waayuhu ku ciirsan yihiin oo xaaladiisa weynuhu uun og yahay markaad hadal wanaagsan oo laabta u dhayaya ku dhahdeed qofkaasi muxuu dareemay bay kula tahay siyaabo kale oo badanood qofka u caawin kartaa jirta imanka oo kale qof aada isuklaas tihiin oo aad wax wada dhigataan oo cashir aad adigu fahansantahay isaga ku adagya oo ku taagan yahay oo dhinaca laaliya dhinacuuu dhaqaajiy u garan layahay haddii aad dhahdo huunnu maxaan kuu sheega maxaankucaday xaggeed garan laadahay oo aad fahansiisoo qofkaa u sharaxdo ama qof ay mushkilada haystaan oo ay rajadii ka gudhay filashadii ka dhammaatay oo inaad xal la raadiso oad waranka ku taagan ka goyso wixii uu la wareersanaanad la xaliso ama qof da'weyn amaba uuna u dhammaystirnayn lixaadku oo waddada ka tallaabayo oo aad gacanta qabato qof tala la wareersan oo wuxuu sameeya galala oo aad tala siiso oo aad dhahdo sidaas iyo sidaas samee xaggaasiyo xaggaas teg waxaasiyo waxaasna qabo oo aad ku dhahdo salaatul istikhaara tuko oo ilaahayna tala saaro siyaabo aad iyo aad u badan ayaad dadka uu caawin karaysaa wanaagguna u farabadan yahay si kastood aa u caawin karaysa qofkan inaad u caawisiiiskuday intaad dadka caawinaysidna cidno waxbaa ka sugin cidnaha ka sugayn inay ku awaalguddo ha u yaraato waad mahadsan tahay cidnaha ka sugin inay ku dhahdo wanaag samee sii soco adoon waxba sugayn oo aan mahadcelin xataa sugayn iminka oo kale tusaale qof baad wanaajisay qofkii baa ku xumeeyey oo wanaaggii xooray haddii aad adigu markaagii hore ahayd qof raba in loo gudo abaalkii oo abaal soo noqda raadinayey xumaantaa lagugu sameeyey waxay kuu dhaawacaysaa si ka duwan sidii ay kuu dhaawici lahayd caadi ahaanta sababtoo ah filashadaadii iyo waxaan dhacay ayaa isqaadan la balse haddii aad markaagii hore cidina aadan waxba ka sugayn dhaawac intaa lee kuma sii gaarsiinayso oo sidaas kuma sii dhibayso sababtoo ah adigu abaalmarintaadii dib baad u dhigatay oo maalin aanan maalintan ahayn baad u dhigatay iyo meel aanan meeshan ahayn waxaad ka filanaysaa noole aan aadamaha ahayn waxaad ka suganaysaa abaalmarintaada waa allihii ina uumay weynihii raxmaanka ahaa ma waxay kula tahay qof maalin ay ku ciersanayd aad garab siisay qof ay mushkiladii haysatay ooad la xallisay qof dhib aad ka fayday iyo wanaag kasta oo aad samaysay inayna macno ku taagniyn oo anad abaalmarin ku helayn weynuhu wanaag aad leedahay kaama dayacayo oo wanaag aad leedahay kaama khasaarayo إن الله لا يضيع أجر المحسنين. كلي اسكتي. وأنا كستوات سميني ست. إن الإله هيوم غير رشيسو. أو الإله هيوم حكاكي سكتو. إلى سببت كوتشي أدق بني ذا ووووشي رالي هاشي سيئة إي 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 إند سينو ذا سكودي اسكتي إن تاسو كلي رادي ست. و أدن أدمها وحبك السوين. و أدكك كافتونتيد. مركزتا و أدقف عاوسانا. macaanka noloshan ayaa kuu dhadhamayaa welibana waxaad helaysaa waxa ugu muhiimsan oo ah raalli ahaanshiyaha ilaahay ogow ogow haddii ilaahay kaa raalli noqdana oo ilaahay raalli kaa ahaado adduun iyo aakhiraba waad liibaantay qofka adduun iyo aakhiro liibaanayna waa qof guulaystay oo wax u hadrhayba ma laha waxaan rajaynayaa inaan saddexdaa talo wada qaadanno oo aynu ku wada dhaqanno sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad ka faayida xalqadan waa ino iyo maqalkeena dambe iyo mowduuc cusub hadduu mowlu heedmo